munaasibadan oo ahayd munaasibad kulmisay madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo indheergaradka ka soo jeeda beesha yaasuf ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa sidii loo kala saari lahaa musharixiin u tartamisay golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota. Ugu horeyna waxaa xafladda hadal sharaxaad ah oo la xidhiidha musharixiinta u tartamayay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ka jeediyey jiif caaqil aadan haashi chama waxaan hadal diiska mid aha anagu waxaan isnire xul sameeya oo saa saara labadaanin deetana walaalihiin ula taga oo yiraahda war walaalayaal de waxba inaga dhaxeeye kuwii ugu dambeeyayna way idinkii idinku nasiibka u yeeshee nala doortay namadan hawa ahaato bannaysin iyo gogol xaad kuweena dambe ee iman doona ee Soomaalilandtan iyo kililkaba ka dhacaya uu yahay israaca halkan iyo midayntu taa kuwaasuu gogol dhig u yahay oo sidaynu isugu caanalisno unbaynu isugu habayn doonaa haddii la yidhaahdo. Geesta kalena waxaa iyaguna hadalla la xidhiidha xildhibaanada u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada halkaasi ka jeediyey Caaqil Axmed Raane iyo cuqaal kale oo iyagu halkaasi ka hadlayna waxa hadalladoodi ka mid ahaa. Haddii sidii la horeba laydinku sheegay beesha Baha Yaasuf muddo dheer bay soo shiraysay, ay soo turxaan bixisay, ay soo wada hadashay, ay shilal iyo qodaxba ka soo dhammaysay. Markaanu halkaa joogno waxaanu isla garanay ciddii aanu talada nala lahayd, xildhibaanada nala lahayd, aynu xeer wadaagta lahayn, aynu horeba isku odhan jirnay, sidaa horeba cuqaash u sheegeen oo ah golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka oo maanta ilaa caanadiiq baynu nahaye dhinac ka soo wada jeeda. Halkaa annagoo maanta ka duulaynaa ina kaayaha iyagii tahay weeyaan waxaanu ahayn annagu haddaanu Baha Yaasuf nahay guddii 12 ka kooban oo soo kala xulayay inamada ka sharaxnaa Baha Yaasuf. Markaanu dhan walba eegnay ee aanu rogrognay inamadii laba inan oo ah xildhibaan baarlamaanka ah iyo golaha deegaanka, labadaa inan oo iminka halkan fadhiya ayaanu soo saarnay, waxaananu raadraacnay sidii ay walaalahayo ay hore loogu soo dhigeen xildhibaanlayaas ee nuu qaadanay. Waxaa iyaguna dhinacooda munaasibadda hadal ka jeediyey xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland iyo xildhibaan Ilyaas oo Xuseen Jaama oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Soomaalidu waxay tiraahdaa toliyaa bartay nintuugiyo inuu taliyey melihii anigu waan u taliyay, laakiin waan tuugay baan islahay waqtiyada qaarkood. Intaa waxa kale ii raaca ragga maanta xildhibaanadii horta halkaa aan ku jiray bay ku jiraan maanta sharaxani, halkaan berigaa ku jiray ayay ku jiraan. Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, talada loo midoobana waa laga gungaaraa. Anigoo gaar ahaan uga hadlaya reerka la yidhaah reer Liban, arrintaa maanta reer Liban uu siray wuxuu yidhi Baha Yaasuf maanta haddaynaan raacin Yaasuf israaci maayo. Cabdulaahi Maxamed Gaaxnuug iyo Farxaan Muuse Iimaan oo iyagu u taagan tartamayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashada soo socda ayaa iyaguna hadallo mahadnaq ah ka jeediyey munaasibadda, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa marka horeeyay waqtigan maanta aynu joogno ayaan xaflad qabtay anugu aniga khaas ii ahayd xafladdaasi oo aan damacayga ku shaaciyey
tolkayna kaga codsaday inay doortaan cid iga hor timid iyo cid arrinkayga isku qabsatay midna ma jirin tii iyo tan maanta labadaba waan ka mahadcelinayaa waadin mahadnaqayaa dhammaan tii waad mahadsantihiin halkaan haddii lahay idhaaho sidaa aynu u wadno aynu ku guuleysano insha allah wuxuu yihi rag waxaan ku maamula aqaana ma ku maamuusi masaynan nahay talinio meerta noo tahay gabagabadiina waxaa munaasibadda soo xidhay Sultan Xuseen Ismaaciil Geelle oo hadallo dhiirigelin iyo waana ah u jeediyay marti sharafta iyo xildhibaanada u tartamaya doorashada soo socota waxana uu yidhi tolkan Allah barakee ajanduhu waxa weeyaan baan filayaa ama ay tahay musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaynu u nimid inaynu ka hadalno kadib waxaa inoogu maqnaa guddi loo saaray oo ku maqnayd kala reebintooda shan nin bay ahaayeen shantaasi sidee u kala reebeen iyaga inoo sheegi doona Maxamed Xuseen Channel Star TV Hargeysa.